runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo maxadka tababarka garsoorka oo ugu horeeyo agaasimaha oo runtii muddadii uu jiray gaar ahaan uu agaasimuhu shaqaynayay qabtay shaqo weyn oo qiimo u leh garsoorka oo qaybo ka mid ah halkan runtii uu ku taataabtay agaasimuhu. Maxadkan ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa inuu noqdo xarun tababar tayeyn cilmi baariseed oo uu garsoorka dalku iska leeyahay, garsoorka dalka u shaqaysa, ka shaqaysa xirfadhiska iyo tayeynta iyo garsoorka iyo cilmi baarisada la xidhiidha qawaaniinta dalka. Runtii waxaan aaminsannahay inuu haysto jidkiisii saxda ahaa ee loogu talagalay muddada kooban uu jirayna howlo waaweyn oo muuqda ayuu runtii qabtay. Waxaana hadda gabagabo ku dhowow hadda gacanta ku haya inuu garsoorka dalku yeesho hal manhaj oo midaysan oo lagu tababaro dhammaan qaybaha kala duwan ee garsoorku uu leeyahay, hadday noqoto garsoore, hadday noqoto xeraaliye, kaaliye, gaadhsiiye, dhammaan kuwaasoo dhan hawshoodii runtii waa socotaa. Waxaad sidaad maqlaysaen iyadana la qorsheeyey sannadkan in tababaro tiro badan loo qabto howlwadeennada garsoorka oo 60 tababar ku dhow, hadday noqoto federaalka ilaa iyo dowlad goboleedyada. Tababarkana kuwaas u yahay bilow iyo iba fur u yahay, oo waxa weeye tababarkii koowaad ee sannadka 2023 uu maxadka tababarku garsoorku qabanayo isagoo adeegsanaya oo kaashanaya khubarada macallimiinta tababarayaasha garsoorku leeyahay ka mid a garsoorayaasha iyo xeraaliyaasha dalka, oo runtii iyaguna muddo lagu tababarayay inay noqdaan macallimiinta maxadka tababarka garsoorka iyo tababarayaasha howlwadeennada garsoorka. Ujeeddooyinka ugu weyne laga leeyahay tababarkana waxa weeye kow, iyadoo la ogyahay inay leedihiin aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo xirfaddii, laakiin qofka bini'aadmiga marna kama maarmo in la xoojiyo xirfadiisa aqooneed, in maskaxdiisa dib loo xusuusiyo waxay ku shaqaynayay, in lagu cariyo oo lagu baraarujiyo oo lagu wacyigeliyo inaanu isdhigan oo aqoontiisa sii wado, iyadoo yoolka ugu dambeeyana yahay in la hagaajiyo, la tayeeyo, sarana loo qaado adeega cadaaladda ummadda loo hayo meesha loo socda. Taas weeye markaa tababarkan gaarka inu maanta wada joogno wuxuu la xidhaa mawduuc qaanuuni ah oo ahmiyad gaara u leh guud ahaan garsoorka iyo gaar ahaan gaaritaanka cadaaladda. Cadaaladda marka laga hadlayo dacwaduhu waxay ka soo bilaabmaan maxkamadaha iyadoo ah cabasho qofuu qofka qabo marka gaar ahaan laga hadlayo madaniga ama dayn la isku leeyahay ha noqoto ama hanti la kala haysta ha noqoto ama heshiisyo la buriyey ha noqoto ama cabashooyin kale oo qoys ha noqoto noocay doonto ha noqoto. Cabashooyinkaasi marka ay heerarka kala duwan ee maxkamadaha soo maraan ama kuwa ay ka bilaabmeenba ay ku dhammaadaan, ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay in la fuliyo oo go'aanka iyo xukunka ka soo baxay iyo qaraarka maxkamadda ka soo baxay waxaa ugu dambeyn loo baahan yahay inuu qaraarkaasi ama xukunkaas inuu fulo, oo haddii uu madan yahay, hadday ceed ku dacwoonaysay xuquuqdaasi ay u sugnaatay, maxkamada ay u xukuntay xuquuqdaasi inuu helo. Marka qofkii xuquuqdu ka maqneed xuquuqdii uu helo ayaa waxa dhammaystirmay cadaaladii uu qofkaas raadinayay. Sidoo kale dacwadaha ciqaabka iyaga laftigoodana waxay leeyihiin hannaan loo fuliyo. Marka qof la soo eedeeyo ee hay'adihii dambi baaristu ay soo eedeeyaan, xafiiskii xeraalintuna dacwadii uu ku oogo, maxkamadiina ay ka garnaqday dacwadii dhegaysatay labada dhinac u garsoorto, markuu xukunkii soo baxay qofkii la xukumo xukunku nooca uu doono ha noqdee, isaguna wuxuu leeyahay hannaan loo fuliyo. Waxaa laga yaabaa markaa hababkaasi fulinta ama madani ha noqoto ama ciqaab ha noqotee fahanka laga qabo in lagu kala duwan yahay, ama dadka qaar maadaama inay kaba shaqeeyeen fulin ka shaqeeyeen oo dacwadihii kaluna ay ka shaqeeyaan inaan fahan badan laga haysan. Marka waxaan rabnaa xirfadda fulineed loo leeyahay fulinta xukunada garsoorka ka soo baxa in horta xirfaddii aqoonta loo leeyahay sare loo qaado, isla markaana in laga yeesho hal aragti oo midaysan
هذه محكمة هبلاي صوص أرتاح حكم مدني قاعد كيف لو فلينية طريقة لو مريا محو قانون كقضاء فنوعية ولا جهة استا interpretation هي تفسير هذا وبهانت استدابة لو تفسيره يا عرقتيها سنة عرقتي مدة إنه مكيه لنا توبر كمر كمانت هل كان نود شوقنا وحاود صار دونا حرر كدل كان أولي هاي يوم محي كقبا فلين تا حك حكومة دا كرسور كدل كصوبة عرقتي دا كرسورياش يحرالياش وهاي كاستان ونوعي سيبا عرقتي أسلوب مدين كرا تاس بين نكون تيرم ناين إنه هل كان كيو فايدة سنو يسدو كلا أقاب توي دنا قيبة هدم به لقى جهاد الدونو معنى هذا مر كم ماها كرسورياش هل كان شوية حرياش هل كان شوية ناني أردين نقول يعني فهم لهنا كيو حوي ميل لا يسكوي إذا أرسلوا عرقتي ذا يفهم كلاك كلقبه لقد دوره المعلمين توا يصوبن دجاج وح يصوب ديارين إذا كنا كالين تناطك قادتان أي نقطة وح يروح إنتركتيفا أو لقد دوره أو رأيي ذا يسوي إذا أرسلوا تيتنا وجودن بين أي كصوب بحده قرصوريالي حراليالي سكو عرقتي كهايستا موضوع عجار كا أي نميشن كجاه لين سادرت مدة طن كم معلومة aynu halkan wada joognay toobarkan aynu qaadanayno waxa la rabaa inaynaan waqtigaasi beerdareen inaynaan waqtigaasi khasaarin inaynu uga faa'iideysano sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee ugu wax ku oolsan inaynu uga faa'iideyno faa'iideysano 10 ka maalmood inaynu halkan marka aynu dhameynay inaynu ka baxnayno ku qalabaysan aqoon iyo xirfad fiican oo la xidhiidha mowduuca aynu ka hadlayno in la dhowro oo la ilaaliyo saacadda lagu heshiiyo inuu bilaabmo iyo waqtiga lagu heshiiyo inuu dhamaado qof walba inuu mas'uuliyadiisa saaro inuu intii taalkiisa inuu ka qayb galo way qofka bilaadmiga mar walba waa u baahan yahay maskaxdiisa in uu loo xusuusiyo wuxuu bartay iyo wuxuu ku shaqeynay haddii darajada ugu sareysa waxba aqoon laga gaari karo ka gaaro iyo haddii meel hoose ka maray intaba marka waxaan rabnaa inaynu hawsha si fiican uga wado faa'iideysano mar labaad waxaan boogaadinayaa macadka waxaan boogaadinayaa macallimiinta maxkamadeen halkan joogay toobarka bixin doona iyo dhamaan ka soo qaybgalayaasha waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inuu noo noqdo toobar wax ka bedela shaqada aynu bulshada u hayno isla marka aynu dhameysanana waxaynu halkan ka qaadano aynu dhaxdeena kala faa'iideysano aynu macallimiinta ka faa'iideysano inaynu isku dayno oo aynu ku dadaalo inaynu ku dabaqno shaqada maalinlaha ah aynu bulshada u hayno toobarkeenina waa inoo furan yahay aad iyo aad noo mahadsantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh